War qoraalaha ay soo saareen gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland ayaa lagu shaaciyay jadwalka doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Kismaayo. Qoraalkan oo la ogeysiiyay gudiga heer federaal ee doorashooyinka, gudiga xallinta khilaafaadka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Jubaland ayaa lagu sheegay in kuraasta lambaradoodu kala yihiin 72, 79, 112, 130 iyo 136. Ergada dooranaysa la shaacinayo axadda maanta ah, musharaxiintana shahaadooyinka la guddoonsiinayo isniinta 21-ka bishan, halka doorashadooduna ay dhacayso maalinta talaadada ah oo ku beegan 22-ka bishan Febraayo. Kuraasta jadwalka doorashadooda la shaaciyay ayaa 5 sano ee la soo dhaafay waxa ku fadhiyay xildhibaanada kala ah Cabdirashiid Maxamed Xudig, Farxiya Xasan Axmed, Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed Xukun, Cabdullaahi Diriya Qaliif iyo kursiga 36-aad oo uu ku fadhiyay Allahu naxariistee Maxamed Cabdi Gandhi oo dabayaaqada sanadkii hore dalka dibaddiisa ku geeriyooday. Jubaland oo ah deegaan doorashada labaad ee ay ka imaanayaan xildhibaanada ugu badan marka laga reebo Koonfur Galbeed, ayaan weli bilaabin doorashada deegaanka labaad oo ah Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka taagan xisad siyaasadeed oo u dhaxaysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubaland.